waxaan todobaadkii kulli kula hadantii waa tala mar la wareystay macalinka Crystal Palace sanadkii hore inay saddex weeraryahan Mane, Salah iyo Firmino marka waxay ku soo darsadeen mar la wareystay markuu Arsenal ku biiraayay wuxuu yiri Arsenal sanadkan waxaan u soo saari doonaa Champions League sanadku xigana waxaan u qaadi doonaa Champions League Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa Abdul Agale jeneralka daawadiisid waxaan ku cusub tahay soo dhawaa subscribe ku noo saar laagaadale waa noo muhiim noo taabo committee inabadag waxaan halkan ku soo qaadan doonaa ama aan ugu hadli doonaa kulamadii hadda soo dhamaaday iyo shalay iyo maantaba Chelsea tomorrow night ayay ciyaari doontaa London derby West Ham waa kulan kale oo adag sidoo ogtihiin Chelsea waxaa laga soo bediyey labadii kulan ee u dambeysay tomorrow hadii lagu darane Chelsea horyaal waa kasabar waxay u dagaalami doontaa only top 4 wayahay waxaan ku soo qaadan doonaa team newska lineup kaygii iyo saadaalintii kulanka imiso ayuu ku dhamaan doonaa iyo kulamo kale oo cajiib ah dhacay Liverpool waxay iska soo guday ama ay iska soo lagu lahaydeen 7 gool oo hardcore loogu badiyay ayay ku badisay shalay Man United waxay tiri anigana 6 gool laga horay liiga dhaliyay anigana waan baahanahay inaan soo aaro ayadana way soo aarsatay wayahay ku soo dhawaada muuqaalkayga aan ku bilaabno team newska Chelsea wax dhaawaca ma lahan sidoo macalinka hore u sheegay Hakim Ziyech yaa doyba tomorrow waa available waa la heli karaa midna ogaa Chelsea waxay ciyaari doontaa kulanka West Ham kadibna Arsenal kadibna waa Manchester City waxay u baahan tahay in laga fiirsado horyaalkane maalmahan adigoo 5 ku jiro 4 ku jiro haddii laga badiyo hoos u dhacaysa hal mar ilaa 10 waa badinaysa adoo sidee joogay hal mar 5 Man United maata sidoo kale sida ay sameysay oo kale wayahay markaan waa lineup kiigi waa kana saa u jeedan goalkeeperka waa Mendy oo u baahan inuu shaqo adag qabto tomorrow waa kulan London derby ah waa markiisii ugu horeeyay oo ciyaarayo London derby difaaca dhexe ama garabka midiga waxaan saaray Azpilicueta sida newska ama maalmahan ay qorayeen newsyada Rhys James tomorrow lama heli doono dhaawac ayuu galay wuxuu u baahan doonaa inuu qalin maro Azpilicueta ninka qabiilka ah ayaa soo celiyay Zuma iyo Thiago Silva waa is exchangeay Pinjiwel asigana waa iska taregisi dhaxda waxaan keenay Nicolo Kante waxaan hor istaajiyay Mason Mount iyo Kovacic garabka weerarka waxaan geeyay maadaama tomorrow la heli karo Hakim Ziyech waxaan geeyay Pulisic iyo Ziyech afka horena waxaan dhigay Timo Werner tomorrow waa kulan u baahan in aan badino waa no excuse haddii Chelsea laga badiyo inay u tartanto horyaalka iska badaayay top 4 kooda ayaa rajo lahayn marka waa tomorrow waa kulan u baahan haddii aan badino mid ogsoonaa Chelsea haddii badiso tomorrow horyaalka waxaa loo wadi doonaa only waa 6 dhibcood sanadkan horyaalka ma cadda cidda qaadi doonto waayo marba koox ayaa laga badinayaa kooxii yaryaraa xilligan oo kale markii la joogo December weli ku jiro horyaalka waxaa usoo kala hormari jireen sanad kala sarreynta ahayd kooxaha waaweynka ilaa 6 kooxood balse hadda waxaa ku jiro Southampton, Everton, Leicester City wax badan sameeyeen sanadkan isbeddel wanaagsan ayay laga arki karaa saadaashida kulanka tomorrow waxaan ku saadaaliyay Chelsea inay ku badin doonto oo iska soo aari doonto labadii kulan oo laga badiyay meel waxaa loogu badiyay 2 gool iyo hal tomorrow gamekan waxaan ku badin doonaa ama ku saadaaliyay aniga 2 gool iyo hal waxaana kale lala doono goolasha Pulisic iyo Timo Werner ninka maalmahan gool laanta wayahay markaane ku soo dhawaa kulamadii big matchka ka dhacay horyaalka shalay iyo maate waxay iska soo aartay ama lagu lahaa 7 gool ee ka ugu balisay kooxda Aston Villa ayay shalay u dhiibeen Crystal Palace waxay dhaheen 7 gool leegu lahaa deentii waatana mar la wareystay macalinka Crystal Palace wuxuu yiri intaan professional footballer ahaa intaan ciyaaraya kubadda intaan macalin ahaa weligay kooxna 7 uguma badin anigoo ciyaaryahana anigoo macalin ah weligayna kuma badin 7 gool marka waxay ugu noqotay unfair waxay ugu noqotay la yaab 7 gool iyo waxba 10 ka maradnay waxaanu baahanahay inaan soo adkeyno waxaa dhihi karnaa Crystal Palace waxaad u baahan tihiin inaad soo adkeysin Liverpool markaan seerta banaanka mid ogsoonaa maxamed saalaxne ayuu binji laga soo kiciyey la keenay ayuu 2 gool ku tuurtay Liverpool haddii aad ku ogaatay sanadkii hore inay 3 weeraryahan Mane, Salah iyo Firmino bas inay yihiin marka waxay ku soo darsadeen Minamino Nilado shalay waa hal sano kadib ayuu gool ku tuurtay wixii laga diiwaangeliyey shalay kulankii Crystal Palace iyo Liverpool kulanka maata dhacay Manchester United 6 gool iyo 2 Leeds United ayay ku darbaxeen waa markii ugu horeysay intii lagu dhawaaqay Premier League 1992 waa kulankii ugu dhaqsiyaday badnaa oo lagu dhaliyo 3 daqiiqo 2 gool waxaana dhaliyay McTominay Man United ayaa rikoorkaas bilaabay ama meel ligatay waxaan ka fadhinaa kooxaha kale inay rikoorkaas soo jubiyaan ee dhaliyaan 3 daqiiqo 3 gool macquul ma tahay
bayaanu malayna waxa samayn karaa malaha malayna Man United waxay tiri aniga leh Liverpool shalay adiga toban ku badisan maanta ayaan aniga leh lixdii Tottenham iga dhalisay ayaan aniga leh halka ku dhalinaya marka Man United iyo Liverpool waa kooxaha ugu waaweyn Premier League marka laga soo tago Chelsea oo la aasaasay ama qarash la geliyay 2004 iyo Man City oo carabtii shidaalka inay soo qaaday Man City ku faraaday kadib markuu Guardiola meesha la keenay horyaalka iska qaataadeen waa kulanka ugu weyn ama markii la qiyaaso Premier League waa Liverpool iyo Man United ayaa kooxa ugu ciyaarta ugu adag ama kulamada ugu qatarsan lagu qiimeeya horyaalka Premier League waayahay maxaa ku dhacay kooxda Idriskeena ahayd ee Arsenal goorma ugu dambeysay inay badisaan Arsenal badis iska badaayay 10 kulan ayay badiyeen hal kulan oo keliya Arsenal sanadkan William mar la wareysay markuu Arsenal ku biirayay wuxuu yiri Arsenal sanadkan waxaanu soo saari doonaa Champions League sanadku xigana waxaanu qaadi doonaa Champions League balse meeshaas waa koox loo diro dadka ciyaartooda isbitaalka ama ciyaartooda aan wanaagsanayn ayaa iska ciyaaro Arsenal waxaan dhihi karnaa sanadkan waa sanadkii ay ugu darneed abid inta ay kubad ciyaareysay Arsenal dadka Arsenal taageerana maalmahan Afrikaanka xataa video ay sameeyeen Arsenal good baa loo qoday waa la soo aasay waxay dhaheen nomo Arsenal fan oo halkan laga taageeray barabraayo kadibna hees loo qaadayo Arsenal micnaha waa laga deeriyaa laga wadaa Arsenal waxaa dhihi karnaa sanadkan waa idin ku dhacday sanadka dambe ayaa inoo balana waayahay Tottenham maxaa ku dhacay Tottenham waxay maraysaa isbuucan iyo isbuucii ka horreeyba laba guul daro laba gool ayaa soo dhorbaxday isbuucanna Leicester City ayaa gurigeeda inay ku qabatay dhorbaxay ka badisay laba gool iyo waxba Tottenham Mourinho maantay asigoo gurigiisa ku ciyaaraya ayuu wuxuu ciyaaray afar dhex oo min lix weerarna ma lahan Ole Gunnar Solskjaer iyo Son marka Mourinho ayaa iska bedelay dhig kara waayo Belen Bimaisto do muqaalka ku soo gaaro si shar garay kooxda taageerada ee hoosii u qor sanadkan halkay ku dhameysan doonta kooxdaada kooxda qaadi doonta Nuriya kana ila wadaag insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh